بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك سود دنيا دعالي ديك جوكتان ومركلا ايو برنامج كيني لما قابا حي ارليا مانتا ايات كالسو عطي برنامج كو حيدين قادر ديك دوران يقاسو حفي ابروني وحا مانتا ارليا مانتا كو مرتيا ان دليرو اقون يهانو كسو جيدة ديگانا دا ارليا ادان صوحرو وحا كاميدا انجينير محمد عويل او جوغا مقدشة صوماليا سيدوكا عبد الرحمن دوكسية دالكا كندا سيدوكا عبد الله داهر او جوغا نيروبي كينيا سيدوكا دي وانكرا الگلينينا داتكا وقتiga ان ديبو دعني برنامج كينانا مانتا وحوكو قطما غوبالكا اوضل ايو ارماها كو حيران سيدوكا سيدوكو داركا وحنكسو دوين دونا انجينير محمد عويل سيدوكا سيدوكا وحي تهي مودانا محال لغا دحلي اسمه سومالي لان مركا لغا حدليو بلسوين تارهي اوضل سودو وان ما سنتهي ابراني ويسال ايو دكتور عبد الرحيم مرتضى ايو عبد الله بن مولانيا وايد السلامي عبد الياتيم فاكو حرنبا سومالي لان وحيابها لغا فايده بس اياد تلسوما سواشي لغا نحرك اسمها مغا يعني اسمي سوما يقيري دي سومالي لان وحا لغا فايده داف ايا غسار لبضبا ايا نتكاهل لنا ان شاء الله ها ها thank you ورد سومالي لان اسمي هيدا كان ايو كوني يساقال بقول ايو sagaashan iyo saddexdi boorama lagu dhisay ta hore ee ma garanaysaa ee burco iyadu ma xisaa adbaro maxamed oo qaday muqaalka gaarka wayan tan waxay Soomaaliland ka soo bilaabaysaa boorama 1993 qadii aan dadkii waqtiga joogay si wanaagsan bay u fikireen ilaahay waxa islaayay anoo talada sanbu ayu hagaajiyay ayu waafajiyay akhirta in dadku inta isku dhawi hadii qarankii Soomaaliyeed magaranaas aan la wada gaari karin intii la wada gaari karin wax isku darsadaan oo markaa noqotay Soomaaliland taladaas inuu Allah waafajiyay wax garadkii heer awdal waqtiga inta nool waxa la yaa caafimaad kala diisiyaad iyo tii dhibaato laan xariisto markaa waxa yaabada baa laga faayiday koow in laga badbaado qalalaasihii iyo amni darradii marka geeska Afrika ka taagnaa oo Ethiopia xitaa ku jirtay in ka laga badbaado number 1 number 2 in ma garanaysaayay at least haddii qaranka Soomaaliyeed meesha ka baxay intii kale wax wada qabsan kartaa wax wada qabsato wax la wada yeesho waqoobada ma garanaysaayay laga faayiday waqoobada kale laga faayiday waxa kamid ah shalay magaranaysaayay in qoreysku haystay in ay dowlad wada yeelan karaan hadda la ku rooyahayna sida hore isiga soo dhawaan karaan waxyaabahaasi oo waxyaabihii aad looga faayiday muraheedii la buranayo ayaa demaanta tahay deganaashaha xasiloonida jirta hadda noqoto xasiloonida siyaasadeed ee jirta iyo midda amniga arinta kale xagga dhaqaalaha iyada lafteedu wax badan baa improvement laga sameeyey oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyada dadaal baa ka geli doonaa marka overall Soomaaliland decision key forum lagu qaatay in wax la wada yeesho intii wax wada yeelan kartaa ay wax wada yeeshaan wuxuu ahaa decision aad iyo aad u fiican waqtigiisina la qaatay dadkaasna alla waafajiyay marka waxyaabihii dambe intaa ka dambeysa wax ka qurmaadaan iyo wax ka waxyaaban nolosha ka mid ah abaan dhawnku laakiin overall objective kaasi aad iyo aad ugu fiicnaa wixii ka xumaadayna waan detail garan doonaa wixii kale aad horumarna waan sheegi doonaa laakiin su'aashaad maadaama ahayd waxaa laga helay xasiloonidaas siyaasadeed iyo midda amniga iyo dhaqaalaha soo improvement sameeyay iyo dadkii oo magaranaysaa dib wadankoodii ugu iyo waxyaabaha badan baa laga faayiday waa ka baxay way aad baa ma soo taa engineer waxaan u yeeraya Dr. Abdulrahim
كندا ان مدن اسلسو اشاسي ان اسمه مامولك سومالي لان غوبلكا اودل مركا لغا هدليا اما قيب كميدا غبيلي او غوبلكا وقوي غلبيدا برشدا دكاني ارليا ما هي كفايدين سو دبو وما ستي دمان ان اديغو اه فلنقيه اما وحويين داد هي برنامجك مستر عبد الله واستغوا ما سنهي او او مهد علمي برنامجكن engineer kana wax leeyahay waa kuma santahay fikirkaagana kulli xurba u tahay ee horta really marka wax laga hadlayo waxa u baahan tahay tixraac baa u baahan tahay oo ama saldhig in loo sameeyo ee Somaliland waxaan loogu yeeraya wax weeyaan waa min 91 key markii dawladdu ka baxday laga bilaabay ma qaybna qarin mayna qaybna ayan soo saarmayn waynaan waxba oo aad waadixina anigu waxaan aaminsanahay goboladaas inay yihiin gobolo la qabsaday sababta ku sheegaya inaan wankii markii ay soo galeen jabhada SNN ee heebta 99 jabhada loodon jiray cawr xareen wadanay 3 sano fadhiyeen barta cashuurta ku qaadanayeen wixii jabuuti galaya wixii ka soo baxaya hatta baabuurta qaar kooda ku dhacayeen barta ee markaan ay timid 39kii waa markii in ciigaar soo galay hawsha ee hawshu barta oo deel waliba really sida ku cad ama ay sheegan dadkii goobjoog oo ahaa markaas ay la taagan yihiin ay tahay ee saddexda sano in la haystay haddana inagu waa kubcaynay oo waxa weeyaan day waa diinkii Ilaahay u maqnaa wax barasho aan xusuustaa in aadaasadaha lagu fariisan jiray iyadoo ee Hargeysa oo labada daamood madaafiic isla dhacaya ee Burcas oo kale oo la isku dhacayo dhuhur cad ay jiibo quriyo la wato oo lagu dhacayo ama qaaleed ama wax noocaas ee inaga ka ahaan waqtiga hata waxaan leenahay waxba inuu ka faa'iidin waxaan xusuustaa oday oo nuur la odhanayo oo aasaasay saldhiga oo bixinaya afaskar oo joog jirto dadka kala saari jiray yaani somehow yaani community diplomacy inaga dhexdeena wadanay oo amniga waxaan wadanay hal mid baan oran karaa odayaashii waqtiga joogay go'aan sax ay qaateen waxa go'aanka sax ku qaateen waxa laba qabiil oo hareeraha ka degan oo dawladda dhabarka ku haya oo la dagaalamayay bay la sameeyeen heshiis nabadeed maadaama ay haysan xuduud ama waxba dawlad kale oo taageerta tii ay taageerayseen meesha ay ka baxday halkaan oran karo odayaal way ku saxsanay horta waa qodobka way ka soo waatay waxa la isla yimid 93 markii la isla yimid meesha waxa ka dhacay wuxuu ahaa in wax magacan u bixiyay garanba maayo laakiin waxa ay munaafaq lagu soo heshiyay baa loo la yimid raa awdal oo waxa ku cadeynaysa dad guud baa laga wartay oo ku awrkacsi wax u eego kala way hadii wax ay tahay xalaal waxay dhashay nirig xalaal hadii hashu xalaal tahay nirig xalaal ay dhalaysa wixii 19kii lagu heshiyay waxa si dheera intaas oo gandaafo intaas oo wax weeyaan wax lagu sameeyay intaas oo dad laga leenayay intaas oo waa intuu in ciigaalu joogi weeyaan oo mari aloorkii baa kamid ahayd in wax weeyaan idoo leey dawlad baa la difaacaya la leenayo oo wax leeyahay axduma adiga magacyada lagu bixiyay meesha ma garanaysa shalay wax la taagnay siyaad baro taag isaga oo Somaliland difaacay buur ma laga qaado asi loogu qaaday askar inuu difaaco meesha laanta lagu sheeg ayaa haddana lagu dhex dilay cid dilaysan waxay dhanki dawladda ragii ka joogay ee waxa hayeen ee jabhada SNM iyagoo ka argooya wax la socoteen Soomaali horta wax laga faa'iiday aanu maba qababa waa zero laakiin community-gu wax ma qabsaday waa ha oo ka baxay een way yahay een si aan barnaamijkeena gundigiisa u sii daadahino een imikana Cabdullaahi baan u yeerayaa oo runtii falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska Afrika Cabdullaahi soo dhawo wad baahsantay walaal Faisal waxaan kala salaamayaa een engineer-ka engineer Maxamed iyo Dr. Duxiye een oo iyaguna barnaamijka ku ah marti iyo dhamaan daawadayaasheena ayaan runtii maxsalaamaya dhamaantiin salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een su'aal muhiim ah weeyaan een muxuu gobolka awdal ka dhaxlay dhismihii maamulka Soomaaliland een horta maamulka Soomaaliland een maanta the reality on the ground oo lama inkiri karo inuu maamulka Soomaaliland leeyahay ka jiro wadooyiga Soomaaliya een qabaa'il la yaqaano iyo dhul la yaqaana ayaan ka arimiya een marka anigu Cabdullaahi ahaan een waan qabaa maamul inuu meesha ka jiro maamulkaasina oo u jiro si rabaha loo fasirto laakiin maamul shaqeeya oo central authority leh oo monopoly of force leh oo dhulka u haya gacanta si adag u haya amniyada suga wax aanu aqbali oo aan ogolayn aan ka dhici karin ayaa ka jira
ان مامكاس وا لوغينا لو دا وا لوغينا لا كونسنين قبائل كدجن وحا كميده غارحان قيبتيسا غلبيد ان ددكان ري اودل اما ارليا ددكي كسو جيدا ايا دجن ددكاسي 1991 ان بسمه مامك سومايلاند بقيب كاها ان وحويان هيستوريكا ما ان distortion kuma samayn karno laakiin waa inaan si taa u sheegno ee wixii khaldamay iyo wixii saxsamayba waa inaan sheegno ee shirar googoos ah dhacay waxaan rabaa inaan pointigaas ee dadku in badan baa lagu murmaa gaar ahaan qurbo joogta iyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada dadka reer arliya ee su'aashaas aad ayaa horta lagu murmaa mar walba ee laakiin waxaan rabaa inaan cadeeyo halkan in 1991-kii shirkii ka dhacay burco ee sida uu dugsiga sheegay shirar baa horta ka horeeyay oo ka kala dhacay wqooyiga Soomaaliya oo idil ama Somaliland ee deegaanka Dila agaarkeed ka dhacday tuli oo kale meesha loo yaqaan qabaailkii deganaa dariska ahaa ayaa heshiinayay bal in hubka la iska dhigo oo nabad lagu noolaado dhinaca suuga oog qabaailkii deganaa aagaas ayaa heshiinayay dhinaca eergaabo wada hadal ka socday markaa qaab xabad joojina laakiin ay SNM jabhadii dhaqaaqii SNM ay hoggaaminaysay buu ahaa oo ujeeddadii ay doonaysay inay gaadho gogol xad oo ahaa heshiisada waxaa ku xigay in tusaale booro kale markii daba heshiis baa ka dhacay 1991 February ee kadibna burca la tagay ee waxaan jeedin ta burca la tagin waa tii barbari la tagay waxba la isku sii afgartay burca hadana la tagay ee inta burca la tagin sheekh baa xataa la jiray oo la fariistay oo tamayti burca 1991 la fariistay wado geedeen fadhiga halka burco ee odayaal baa la saaray odayaashi halka la saaray ee todoba qodob ay soo saareen qodob kaliya ayaa ku xusnaa in ay Soomaaliland go'i karto qodobkaas oo ahaa qodobkii SNM ay doonaysay SNM markaa qodobkii ay capitalize gareysay todoba qodob oo kale ay ku dartay afar iyo toban qodob ayay soo saartay ee Cabdiraxmaan Tuur baan ku dhawaaqay in Soomaaliland dal la yiraahdo lagu dhawaaqay marka barnaamijku markii hore wuxuu ahaa barnaamij nabad xabad joojina dhiig joojina dadkii ehelkii qaraabada ahaa ee dariska ah qoyga deganaa lagu nabadeeyay kadibna wuxuu isku bedelay program kale oo jeebka ku jiray oo ay la soo baxday SNM odayaashii meesha joogayna ee inay ku waafaqaan mooyaan wax kale kama suurtagaleen waayo hubka laga dhigay ama hubba ma haysan een nidaamka halka laga dhawaaqay 1991 burca laga dhawaaqay waxa primary decision making body ka ahaa SNM and everybody knows ma qarsoona laakiin su'aasha meesha taale waxa weeyaan dadkii qoyga deganaa maxay sameeyeen reaction ku muxuu ahaa what was the reaction reaction ku wuxuu ahaa in la wada aqbalay dawcan oo karhan ama dadku wax ku qanacsanaade ama yana ku qanaa waa la aqbalay soo toosan uma inta jira waa reality on the ground waa de facto situation ama adu ama Somaliland ama qoyga Soomaaliya dhe ama maamulka Hargeysa dhe ama ka musabbixin in magac waxaan micnaa ma sameynayo laakiin maamul ayaa ka jira qoyga Soomaaliya la yiraahdo Somaliland adduunka dhan oo geeyay in la yiraahdo marka ree awdal ahaan ama dadka arliya su'aashii taagan waxa uu yahay weydiisay muxuu gobolka awdal ka dhaxlay bismihi maamulka Soomaaliland so all right wala nisa reesoma aan ree awdal baad qayb ka noqdeen wala nisa ree awdal waxaan rabnaa inaan halka cadeyno gobolka in ay waxaan jiraa Soomaaliland bismiheedi in ay investigareysteen in ay wax ku naf iyo maal iyo waqti ba galiyeen maskaxdooda ay u tuujiyeen hantidoodi bay galiyeen dhamaan shirarkii dhacay shirkii Hargeysa 1995-6 ka dhacay ee ciyaal mar dambe dib loogu soo dooranayay mooyaanid shirarkii kale ee Soomaaliland ka dhacay oo dhan dhaqaalaha dadka community-ga bixinayay gaar ahaan kii ugu weynaa oo socday muddo dhowr bilood ah ee 1993 February ilaa maxaan ku dhahdaayay June baan qiyaasayaa buu socday waqti dhowr bilood buu socday dadka reer awdal baahantooda ugu badan bixiyay xoolahoodii bay bixiyeen ki orgi lahaa ki awr lahaa ki sac lahaa ki beer yarga soo go'day ki qurba jooga waa la isku daray hantidoodii bay galiyeen oo soo waxay galiyeen maskaxdoodii aqoontoodii bay galiyeen
تايم كودي بيجلية وين فيستيجريستين هذا ينفستيجريستين إن هل كأنت هيجو مركي كوه ولا ناين واحد عايسي دين عكلي دعيسي إن بالي كلي سومال لاند الجنا إن دين عبرجي يكون فرطة أي دجال لسه كي يبدي لعبين بوينت قاعد صار رأينا نعدي دجال مركي خيا والله يكون مشكور صناعين بسيد سومال لان دين عكلي وحكي سعودي دجال له استراجل باسعودي power struggle باسعودي power struggle كاسي صدق سنة كدب أيام رهد الأرك power struggle كاسي وحوي يان سيدا عينو كنا قانا post conflict disbuilding أما تضم كيس لايان كدب وده هذا لا ده لبلاعبه أو نبضه أنت أنت بدن وحفظت معها استجيد يدق على الله يسكام يشيس يسخر ما دي عدقة وحلقوف السرائيل يهيم power struggle power struggle كنا وحكلام معها غير والبا أما ديجا والبوح الدنيا position إنه قاتو سياسة دا position كاس أيو كونتن كسنة سوسة عطا لقي يا أبا إنه position كاتشوه position كاس هدو ميت powerful هانا they will remain powerful هدو ها ميت weak أهنا weak بو هانا يا مركب مركي باو استراجل كسمالة لسمين يي رأي أوضل and باو استراجل كميجلين وحي كليه كو كومناين إنه مال جليان أو سيدو مامل كاسو بسم الله أي كشقيان een marka waxa dhacday dadkii kale ee dariska la aha qabaailka ama waxa hada loo yaqaan beesha dhex ama beesha isaaqadan afka ku balaariyo which is okay wax problem ma laha dadku waa wada li taaraf oo qabiilka wala shay ka wax problem ma leh qabaail isaaqway kala bixeen baa struggle adag bi ku jireen qolaba meel bay degtay waxay doonaysay future ka Somaliland in qolowal baad libaax ay ka qaadato hadii Soomaaliya lagu laabtana cadkaasi la tageysa hadii ay xoroobaan cadkaas bay ku xoroobayaan ree awdal markaa way fadhiyeen waxay ku koobsadeen martigelin iyo isku keenid waxaan xasuustaa ku jir halka ku jir ah ku jir suuwad qadka ku jir wadala qadka ku jir oo kuma qadaya 1992 dagaaladii ka dhacay berbera ee ku jir markaa ayay dagaaladii ka dhacay markii uu Nickelodeon jiray dhaga weyn oo qabsaday magaalada Berbera iyo dakadeeda dhulka wada qabsaday bishii October raawdal way soo gurmadeen waxay u soo gurmay inay kala badbaadiyaan dadkii halka isku haystay maamulka Cabdiraxmaan Tuur iyo Colonel dhaga weyn oo dhaqaalihii Soomaaliland markaa loogu talagalay qaatay iyo dakadii wixii la gaay argumentii adag baan dhacay dooda halka ka taagnay raawdal waxay ofar gareeyeen inay dhexdhexaadiyaan laakiin dadka isay waxay isku hayeen future Soomaaliland sida loo maamulayo waxay isku hayeen sida loo kala qaadanayo hantida iyo khayraadka iyo resources kaas loo kala qaadanayo ayay doonayaan inay position gareeyaan laakiin ree awdal iyagu mar walba dhexdhexaadiye hanti ku bixi isku keen shirki burcana waa nogeyn naf iyo maal ba kaga baxday ciidan ma hargi baa la diray hargeysa baa laga saaray jabeedii ciyaalka soo horjeeday waxa barbara laga saaray burca laga saaray wiilal caad bay naga dhamaaday gabdha inaga dhamaaday hanti baa dadkii kaga baabaday wal investigate laakiin baa struggle ka lugu ma jirin history gana kuma qorna meel ree awdal ay ku struggle gareeyeen sida darteed waxay ahaayeen martidii ay ahaayeen maalinta bay wali ma bay yihiin wali waa investigateynayaan laakiin waxba uguma soo laabanayaan bay la tahay wixii kale gadaalba ka faafayna way yahay wad maadsan tahay insha Allah barnaamijka saam soo koobno en waxaan u yeeraya engineer kan u yeeraya qad kala waxa ku jira mawaad kale Ilyas waad isugu joogtaado maatsan engineer ee waxa jira wax liyaada tabasho iyo cabasho iyo yuusho bulshada ree awdalinta badan ee maamulka Soomaaliland ama gobolada waqooyiga ba sidoo jecel yahay ka qabaan ma qabtaa inay tabashada jirto haday jirtana maxay ku saleysan tahay soo dhawow engineer maad maqlaysaa waxaad maatsan tahay wuu maasan yahay Cabdullaahi iyo Asnaad history fiican khidmadda nabaaxiga ha ma lay maqla walba maqlay ha soco walba maqlay soco walay maqlay sama ha ha waxyaabaha cabashooyinka reer awdal hadii jeer lagu soo celiyo oo inta in wada maqalsanahay waxa ugu weyn arrimaha la yiraahdo saamayn qaysiga iyo Soomaaliland lama wada laha iyo wax noocaas ah
arimaha saad anigu arinta la yiraahdo saamayn qaybsiga iyo cabashadaas ay siyaasadda ka dhigaan reer awdal anigu lama qabo oo had iyo jeer waxay noo tiriyaan dadka saamayn qaybsiga u ololeeya nambar bay raadiyaan wasiirada maxay intaa kuma lihin baarlamaanka intaa kuma lihin ciidanka shaqaalaha numbers bay raadiyaan aniguse waxaan leeyahay dhibta awdal ka maqanay iyo tabashada saxda ee awdal ka maqanay ma aha saamayn qaybsi waxa ka maqan oo waxa hargeysa ka maqan berbera iyo burco iyo alaasacanood iyo ceergaabo ka maqan oo ah in la sameeyo structural reform government in dowladdan dib loo habeeyo in constitutionka la furo waxyaabaha saa u leeyahay waxa weeyaan dastuurka Soomaaliland oo kale haddaad fiiriso waa dastuur u samaysan dictatorial system oo awoodahoo dhan madaxweynaha kusoo ururinaya xitaa anigu reasonka ninka madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya iyo taa isku sharaxo ma garanaya anugu waayo meeshan constitutional power ugu qoran ma jirto sababta la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenkuna candidan ha noqdo ma garanaysa intaaso rafaada ha galo finalina xoghaya ha noqdo wixii loo igmado iyo markuu madaxweynuhu maqan yahay inuu ku simo shaqada ha noqdo logicaasi dastuurkaasina waa waxyaabaha dastuur ku qoran an waxaan aad leeyahay reer awdal inay ku doodaanna ay tahay in ay magaranaysa dowladda dib loo habeeyo oo ay ka mid tahay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la keeno dowladdana dowlad baarlamentariyara laga dhigo that's number one in la sameeyo wax loo yaqaano power sharing oo ku salaysan lababa constitutionalna ku salaysan gentlemen's agreementna ku salaysan labadaba ku salaysan oo mid constitution ahaan loo qorayo la leeyahay awoodaha ay kala leeyihiin oo la xigan karo iyo mid laisla garanayo gentlemen's agreement labadaas ayaa reer awdal ka maqan anigu dadyo badan baa reer awdal waxay tiriyaan wasiirada anigu waxaan aaminsanahay reer awdal wasiirada maanta somaliland ka jira 50% haddii awdal la siiyo wax awoodoo awdal u kordhaysaa ma jirto baarlamaanka 28-ka ah haddii la siiyo 8 haddii la siiyo wax awood ah oo awoodan ay tabayaan reer awdal oo u kordhaysaa ma jirto reer awdal iyo somaliland ta kalaba waxa ay dantooda ku jirtaa institution building oo ay la joojiyo waxyaabaha xeer hoosaadka iyo xeer jajabka la joojiyo in reer awdal ay siyaasadda uga qayb galaan si xisbinimo ah oo xisbi ay kusoo galaan haddoo la kuuroon yahay oo xisbigoo samaystan way lahaan jireen xisbiga udub laakiin si dara xisbiga udub iyagoo arkaya ayay daawadeen ku dul burburay ay maantana ay reer awdal noqdeen dhammaantood niman u wada marti ah asxaab kale mabaand international community-ga iyo dadka wax deeqaha bixiya iyo ummad kastaaba waxyaabaha wax laysku mariya waa through institution beel baa meeshan ka cabatay adduunyada beela lama hadasho marka nimanka reer awdal waxaan leeyahay joojiya saamayn qaybsigan iyo joojiya numbarka waayo saamayn qaybsigan anigu dhibaato kalena waa leeyahay saamayn qaybsi marka aad meeshii aad maqasho wuxuu keenayaa markowga hore meesha ha la yidhahda laga soo goosto meesha dhexe laga soo gooyo iyadoo saamayn qaybsiga ay reer awdal raadinayaan iyagu waa number a percentage maaha xitaa inay percentage taa ku raadiyaan bay kaas maaha even xitaa haddii saamayn qaybsigaas anigu aan jeclayn haddii la siiyaba wuxuu noqonayaa wax conflict iyada dhexdooda ku abuura ay u qaybsami lahaayeen laakiin waxaa ka fiican hal xildhibaan iyo hal wasiir oo awood leh constituentiisa isagoo adeegsanaya awoodaha constitutionka iyo awoodaha gentlemen's agreement gentlemen's agreement si waxwey waa siyaasa marka gobolka awdal nin aan garanaysaayay reer awdal ay siyaasadiisi waxu kama fulin karo camal oo kale waa waxyaa badan la aaminsan karo laakiin taasima dhicin
قرط كنا ملاها سوماريلاند قرط كوحاله ليدرشيب كغير أفضل أو جباي إن أي أرمها أي ميس كلي مادة ليدرشيب كغير أفضلنا كل بق واحد نوريسي إنه آد بكريس وسمايني بلو جه هري بكريس وسمايني أكيد داعي ريال أو كله أو dadyow qaarna ay ugu dhibsadaan oo daahir riyaalo wax la raadaa inuu geeri ciigaal oo dhintay oo meesha ay ku yimiday ciigaal teramkiisi waa dhamaystay hal wal single day oo ciigaal lahaa oo daahir riyaalo dhaxlay ma jir ciigaal teramkiisi wuxuu ku eekaa 23kii February 2002 waxaana la doortay 23kii February 1997 muddo shan taas sano wala toosayga teramkiisi waa dhamaaday January 2002 ayay qolada guurtidu ay ku dhinayeen muddo hal sano halkaas sano qeyladii ka dhacday oo nimankii mucaaradka ahaa qoladii asad loorinayay ama maadan carabka ku bilaarino beesha khabar jeclo oo salaaban gal horgaaminay ay aad iyo aad uga hor yimaadeen iyadoo qeyladaasi lagu jiro ay ku tagay daahir riyaale iyo ninka la yiraahdo ciigaalna xiriirkoogu ma ahayn xiriir aad iyo aad ma garanaysaa ayay in jeebad ku rida shaah waxaan xusuusanay 99kii daahir riyaale inuu si publicly ah uu hambalyo ugu diray ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle halka uu ma garanaysaa ayay in ciigaal la ka daba hadlo yiri daahir baa ku koobantay marka daahir wuxuu ahaa ma ahayn instrument inay ciyaar u isticmaalo sidoo madaxdi Cabdiraxmaan Cali ee kooreysay uu isticmaalay inuu calaacsada ku burburiyo in instrument la isticmaali jiray ma ahayn taas waxay u saamaxday daahir riyaale inuu kasbado sirdoonkii marka geeska Afrika oo Ethiopia iyo Djibouti ay ka mid ahsnaayeen iyo dadkii mucaaradsana arrinta uu ku baxay ninka la yiraahdo ilaa ciyaala oo arrin sheeko dheer ah dadka qaar sida ninka la yiraahdo Qaybi buugiisa danjira Qaybi uu ku qorayo taahir wuxuu leeyahay isagoo nool ciyaalo nool ayuu arrintay galay screening marka anyway sax wax leadership ka noocaas ah ayaa meesha jiray gobolka Awdal waxa maamulay reer Awdal laba ciidan buu lahaa gobolka Awdal midna ooga yahay midna uu yahay xeeb oo garanaysaa saddex kulan oo ciidan ina xurun xeebta ku haystay oo gaduna ay qoraya culahay marka gobolka ma jirin nin aan u dhalan oo maamula gobolka madaxweyne kama jirin marka leadership kaasi meesha jira uun bay tahay inuu siyaasadda reer Awdal uu horumariyo ama inuu daawada ka noqdo marka blame ka haynu saarno leadership ka reer Awdal iyeynaan saarin system ka Soomaaliya maxaa baxay way yahay ma soo taay in Cabdiraxmaan uu ka baxo soo qaban doona waxaan u yeerayaa Ilyas oo jooga Sweden oo asagana kelmadiis ka hornay Ilyas soo dhawow fakarkaaga aragtidaada walaal soo dhiibo Faisal ma maqsha wa ku maqlayaa soo walaal soo ee rabada kadin dhamaan team dhigaystayaasha Amerika Soomaaliyeed aad ay ka joogtaan waa in salaamay rabada kadin baan yiri anuu fikir baan ka dhiganayaa si gaar ahna waxaan salaamayaa dugsiye waad maasan tahay aad baad maasan tahay sida fiican iyo sida sharaf kale dugsiye ugu jawaabtay iyo waa damiirkaaga iyo dandimadaadii iyo nasabnimadaadii iyo waxaan kala maartay in carabka marinaya labada doktor doktorada labada injineer horta waa dadkii waxaan u maleynayaa dadkan 19 meel la faciisay dad waa jikay inday shakhsi ataag iska da Ilyas fadlan walaal shakhsiga ataagin fakar iyo aragtidaada walaal soo gudbi adoo mahadsan marka waxaan u maleynayaa injineeradu majlisada waa hadalkii majlisada umba horta u fahamsay waxa hadlayaan inumada reer Awdal siyaasadeedii iyo haykalkeedii waxa ku riday SNN baa ku soo duushay ilaa haddeerna waa la og yahay waxay geysanayaan iyo kalba majlisada waxay kaga sheekaysanayaan iyo fikirka doktor oo ku hadlay baa horta aanu aaminsanahay haddaan umada bursinahay aanu maadaama oonan gobolka Awdal u dhalanin laakiin hareerihiisa aan maaragtay aan deganahay oo maaragtay buuxa iyo dhibta ku haysta aan ogahay waxaan aaminsanahay ninka walaalkay ah oo aan wada dhalanay oo doktorka ah doktor hadalkaaga soo galay fikirkaagaas waa fikirkaaga ninka boora macaawo jooga aaminsan yahay
نينكا قربها ديك سدارة يعني في هاي إنجنيرة عن تجارة كسوة إلكترونية إنجنيرة من حروف عن تيمار تفسيك سو عن تاي إنه أو يقف إنه ما عسكرش يكتب معها إنجنيرة معها إنجنيرة هو عويل هو حدوم خلاص هذا قطع يا دكتور كهذا الكيسة طن أو تأكيد لي فكرة كيسة مع مسناي وأنا يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي بالما صنطهي إن خيارته إن waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdullaahi barnaamijka ee qaybii dhaxayn ku sii saqayna ee muhiimadu waxa weeyaan doodu way kala duwan tahay aragtiduna way kala duwan tahay laakiin waxaan doonaynaa wax bulshada dhinaca halka ah ama inaynu mar walba raadino wixii xal bulshada waa Cabdullaahi sami qaybsigaasi adoo soo koobay fadlan ma aaminsan tahay inuu yahay wax dow ah oo u baahan in bulshadaasi ay hesho soo dhawo horta walaalkay engineer maxamed awil een waxa weeyaan si wanaagsan buu dhigay laakiin anigu waxaan kaga duwanahay horta inankaan naadeer keenay hadlay yiri een ku eedeeyay een dadka eedeynayay een xaq buu leeyahay inuu xamaasadoodo laakiin waxaan doonayaa u sheego raawd halka waxa dhigay waa xamaasad ee iska tacbaana oo meel aan gaarsiisneyn xamaasadu adduunka ma shaqeyso emotionka adduunka ma shaqeeyo adduunka interest baa hoga decision ba hoga isku duubni ba hogta hal adeeg ba hoga naf iyo maal la horo iyo waqti iyo maskax la horo ayaa horta adduunka wax lagu gaaraa lagu ma gaaro xamaasad caata ah ee raawdani iska daayaan xamaasada iyo emotionka ay iska daayaan oo ay reality on the ground face gareeyaan ayaa la rabaa ee hadaan Soomaaliland rabin raawdal cidna kuma khasbayso daqiiqadna lama joogeen laakiin serious baan ka ahayn runta la soo sheegay raawdal haday go'aansadaan caaw inaan Soomaaliland ka mid noqon أفلا تنسى عليك قبل حكرا عيد كو خاص بكرتو كو هين كرتالي عم بيجرتو لكن سيري أسماها عي إيو أفلقاد إيو مارتي إينا إينا إيموشن بيلا تهاجينه تاسورت إنتاس عقاسان كلاهي هاي إنجينير كان وصو قد بيا سواشي ممكن شوابي لكن وحير باك قد دوانا هاي عنوغو وحاك قد دوانا هاي وحوي يان سيدا عووشي يجي استركتشر على ريفهم اللي قصة مايو نظام كدولداد سومالي لان oo constitutional crisis badan uu jiro oo rag badan aqoon yahayna Cali Galeeb iyo Allahu naxariiste professor Ahmed Ismaaciil Samatar iyo rag badan ba tabliiq siyaasi ka qabtay oo aad uga hadli jiray waa jirtaa laakiin anuu waxaan leeyahay in markaynu aragno horta siyaasadda markaynu taxleeyeyno waa inaynu contextiga aan fiirina waa inuu waxaanu noqdaa contextual political analysis oo aan isku soo xidno 91kii iyo hirki wixii ka horeeyay history gas iyo history ga maanta wax maanta la taagan yahay wax bari iman doonaa isku soo xidno markaas aan micna naga soo bixi kara iyo mandaqada aan ku noolahay geopolitics ka jira raa awdal maanta mandaqada ay ku nool yihiin een structural reform iyo dastuur kama shaqeeyo waxa ka shaqeeya ee laba arimood ba ka shaqeysa arinta koowaad waxa weeyaan arinta uu sheegay walaalkay uu sheegay a gentleman agreement oo ah dadku inay isfahmaan iyo arinta kale oo ah in qolo ay qolo qabsato oo xoog ku muqooniso waa African political landscape aan ka jiro weeyada deegaanada aan ku noolnahay een maadaama ay sidaa tahay een struggle ka baa struggle ka jira Soomaaliya kaliya Soomaaliya kuma koobo Kenya ka jira een Djibouti ka jira een Eritrea iyo Sudan iyo wuxuu ka jira South Sudan iyo Ethiopia deegaanka nagu mantaqada nagu wareegsan oo dhan buu ka jira ciddi awood badan ciddi wax qabsan karta cidda isku duuban cidda fikir gooni u khidmaysa ayaa wax keensata laakiin cidda kala baxsan waxba aan ka dhaxeyn isku fikirka ahayn isma jacaabinaysa lugooyada ka shaqeynaysa waxa uu imargalaa anu markaa waxaan qabaa dhibaatadu dadka horta aan ku laabtee arinta saami qaybsiga arintaa markaan ku hadlayno walaalkii wuxuu yiri saami qaybsiga looma baahnaa waxa loo baahan yahay laba qodob kale uu sheegay waxaan anigu ku leeyahay saami qaybsigu nolosha oo dhan aasaas buu yahay gaar ahaan nolosha afrikaanka ama nolosha yurub iyo wadamada kale ee constitution ku shaqeeya ee dimuqraadiyadu ayuu ay arrimaha kale ka shaqeeyaan laakiin in african context and ma shaqeeyo saami qaybsiga ba shaqeeya saami qaybsigu wax kale maaha resources ka yar ee la haysto ee yaala sida loo kala qaadanayo ayay saami qaybsigu u tusaale u yahay tusaale ahaan heerka laba wasiir leh African context gaar ahaan Somaliland iyo Soomaalidaba labada wasaaradood bay u shaqo tagaan
dadka deegaankaas ama constituency-ga ay metelaan reerka toban helana tobankaas waxay shaqaaleysiiyaan deegaankooda marka resource-ka yar la haysto allocation of resources way wax la isku hayo allocation of resources-ka ka jira Somaliland waa la kala sadbuubsada reerna dadna waxay heleen 0.5 dadna waxay heleen 98.9 tusaale ahaan marka saami qaybsi waa u asal een waxaan soo noqonayaa een inkastoo laga yaabo in su'aal kale noqoto een dadka reer awdalba problem ku yahay oo poor leadership iyo isku xirnaansho la'aan miyaa mise systemka Somaliland ka jira ayaa ah system instructive oo lagu talagalay dadka in lagu caburiyo lagu boobo lagu dhaco lagu dilo halkaas weyn aan ka abaarno way yahay waan ku soo noqon doonaa qaybta yani ama dhalaacinta ama dhalisha ay leeyihiin hoggaamiyasha doktorka oo ka yara go'ay waa ka xunahay ayaa ku soo noqday doktore su'aashu waxay taagan tahay arrimaha saami qaybsiga reer awdal maxaa ka maqan xaggee wax kaga maqan yihiin misaadu waxa aaminsan tahay sad hor u sheegtay inay waxba ka maqneen soo dhawow aragtidaada horta waa iniga raali gelinayaa dhammaan iniga iyo daawadayaasha khadka dhinacay ka go'ay waxa weeyaan horta hore awdal saami qaybsiga intaynu ka hadal in la sam in laga sambursado macnaha xaggee ka timiday ilan waxa weeyaan dad iska taagan lama yidhaahdo inaguna laba kursi ku fadhiisa anaguna tobanbaa ku fadhiisanna xaggee ka timiday saddex iyo sagaashankiiba waxoogay rabaa inaan dib u milicsano saddex iyo sagaashankii markii la qabtay shirkii meesha joogay ninka odayga ina cali la yidhaahdaa reerka makaahil wuxuu ku ololaystay in madaxweyne ku-xigeenka lagu riixo weer xagga oo dadka indicatorka marka ay ra-iisul wasaare ay rabeen ba meesha awoodo ay rabeen in laisku jaalan garayo say doontaba u dhacdo waxaasoo dhan waxa weeyaan beesha oo waxa weeyaan habar cafaa waxa wateen ninkii oo jananka ahaa maxamed casan nin kale oday waxa wateen oo marna wasiir noqonayay galbeedi meesha marka ay ahayd in qoomiyadaadoo raalliya jananka waa general talan baad u jeedaa miya general talan ha allah yaxfido general talan soco marka meesha xaggii la rabay in lala xisaabtamo ninka meesha soo hogaamiya snm ka mid ahaa turwaayo ahaa in lala xisaabtamo oo weliba lagu cadaadiyo jabhadda meesha timiday maadaama ay dad iyo maal ay laayeen in aan lagu maamuuso dadkaas oo magdhow ama looga dhigo kuraasta iyo masabka meelaha ugu sarreeya maysan noqon waa meesha sartu ka quruntay marka waxaa lagu mashquulay sii loo kala riixan lahaa kuraasta den waa dareemi kartaa waxyaabaha hadda inta badan markaan animaliska aan daawanay waxaa ku arkaa deera deera intii hirdiday oo naftaba ka qaado weli u haysata inay nooshahay deeradan ay dishi meesha horta waxa ka dhacay waxa weeyaan oo meesha wax lagaga boobay reer awdal bartaas ahayd taa markaynu ka nimaadno waxyaabaha kuu sheegay siyaasaddu laislama gacloodo siyaasadda siyaasaddu waxaan kula gacloonaya adoo faysalaan ku odhanaya kaali kuraasi ku fadhisan maa siyaasaddu waa jegka la ciyaaro oo nin kastaa wuxuu istaagayaa the corner waa meesha uu wax ku sabaaxadayn karo ama ciduu kaga sambuursan karo su istaagaya keliyas maaha kuraas keliya maaha from the bottom to top reer awdal waa la khiyaameeyey maxaana lagu khiyaameeyey iyagoo isku mashquulsan qodobka waa in la fahmo intay waxa weeyaan ay iyagoo taagan ay waxoogii la tagtay ma jirto laakiin intay isku mashquulsanayn ba waxoogii la tagtay waxyaabaha meesha ka dhacay waxaa ka mid a anugu weliba aan ku dhaleecaya dadka meesha waxa ciyaarayay ama aan ku odhan karo ciyaartooyada ciyaari waxa ahayeen rag ka soo baxay madrasadii siyaad bare ama dowladdii dhexe burburtay innaga ku eegni waqtigaa oo siyaasadda siyaad bare ciyaarayay adduunkay kala qabteenba kumay jaalanj gareen gobolka gudihiisa intay yimaadaan oo may dhigin raggan oo lasoo tababaray ama siyaasadda u bisil meesha wax ka laagayn kamay qaban marka reer awdal markaad u fiirsatid dee inta waxa weeyaan oo hadda dee aanu weynahay maan sheegina waxoogay indhaha kala furatay laakiinse waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan reer awdal iyagaa isdhigay oo isku mashquulsanaa waxgu waqtigii laga daba tegi lahaa bay noqotay waqtigii laga daba tegi lahaa ee wax la sixi lahaa wax badan oo da way jireen la saxay oo dee iyaga weliba beesha dhexe ee ama xoog ku saxatay ama dudmo ku saxatay ama si kale ay ku saxatay waqtigii wax la sixi lahaana waxaa dhacday inay reer awdal madax ka noqdaan Somaliland
تاسن محي نقطي مدحوينة تيبا تيغضي يقول وحبا كوقبين وحان حصوصتا وزير او اقاسما اقاسما وحبا رشدوها إبراهيم آمين با وحوغي ميلها عر عر الاجري واقاسما واحد ولي اقاسموها اقاسما وسارد وحبا رشد تعليتا يعني وقت كانوا وحا لومي هنكوغي يوحوغي ووقتكي وحويان مشروعا ليلا دو SDF تا ay fayd beer sent u soo qaadeen ilaadeen anagu biyo waan haysana biyo ma laga fikireen ba waxan mashruuc bulaadan buu aha oo gobolada dhamaan loogu talagalay wax weeyaan inay ka qayb qaataan ama ama loogu talagalay in diplomatic gobolada oo basic diplomatic laga qayb 5% ba soo qaateen weer degma oo wax weeyaan jaarkeena oo wax waliba inagu aan deganahay oo gabi leeyda ay dhowr iyo toban qaaday xagga marka ku socdo waxa soo biiray hawlina oranaysa waree awdalo inigu waxa tii ku SNM kasoo horjeeday ee dawladdi faqas jala socotay maba hadli kartaan oo lagu yahaaneeyo waliba iyagu ra'ay ilaawaan in kuwan san leh in iyagu wax ka dileen inagu waxa hayd sida Huuti iyo Tuutiga maadaama dawladda Soomaaliyeed meeshii ka baxday tii wax sameysana meeshii ka baxday in awoodda markasta ay yeelato qoomiyadda Gedabuursi ee SNM wax ka dishay way ragii wax dilay ba lala jooga oo xayi lala yahay adu ma ahayn dawladdi كي واحد لين ما ذهين كي شارك بشنان ما ذهين هذا بقرر نسا لكن يجا حد على مدى قاتو حويا بروفيرسو مسياسين تا سيلع وجود بيمر كد هذا دورشيل دم بيسوي حلانين أو من هدو يمادو ولا دايا أنت ودرجي ورم درجي إيجا جيب قبا أو حورا هاجيب قبا أو حاجة ورم قبا لبضة وحيدين هذا جو دركتو أول يوم مركات أو حيلك كده دركت ما دام عتهاي كهذا جو أو فيك تمسكي وحلا جد لي يدو يدو دولة دي درجي على وطه وحيد ina adigu masagada ugu wanaagsan ad qaadatay may sidii waxa soo dhar hada waxa weeyaan ree awdal maxaa ka maqan meesha aan tagay oo barta ree awdal maxaa ka maqan wax kasta ka maqan ree awdal waxa weeyaan minority ga siyaasada meesha joog minority bay ku yihiin siyaasada oo waxa ay ugu yihiin 13 kursi oo waliba hada wax weyn laba waa laga dhintooba ciisaaba qabsaday ba waa 12 kursi wax meesha ku fadhiyaan ma keen karaan waxna kama bedeli karaan shuruucda la baaskareen waa minority barta ku number 2 shaqaalaha dawladda dhowr iyo toban kun minority bay ku yihiin oo wax ka shaqeeyay wax dhowr boqol gaari waana dhowr iyo toban kun waxay minority ku yihiin scholarshipska wasaaradda la siiyo wasaaradaha scholarships policy minority bay ku yihiin xagga dadka kale laga kubcinay waaye dagaalka lagu hayo gobolka awdal dadku waxay u haystaan inay Soomaaliland bilaabaan war dagaal baa lagu jiraa awdal sababta ku sheegaya aqoonta in lagu challenge garayo scholarshipska oo free scholarshipska oo cid qaato waa loogi wasaaradaha kuwa la siiyo waa loogi ku wax weyn caadiga ee public la soo dhiga loogi toban hadii la qaato xabad baa lagaaga daraa masteredka scholarshipska masteredka la helo sidoo kale dhaqaalaha maanta wali soo gnahay dhaqaalaha dekedda sayilaha oo xoogay gaas ka soo dagay ciidan baa degan waa dagaal dhaqaaleed siyaasadu waa la soo dhaafay siyaasada minority baa ku ay iska dhaafay kii dhaqaalaha ahaa minority baa laga dhigay yacni anu ma garan karo meesha ay dadka aaminsan Soomaaliland baa meesha la yiraahdo waxbaan wada qaybsanna ay leeyihiin anu dadka hor waxay sameeyeen go'aankooga iyaga lahaa maalintan ilaahay iyaga miiska u saaray jaambadan u hayay qoomiyadda meesha degan laakiin ragga maanta soo kacaya baa wax nasiib darro inay arki waayaan ina everywhere oo waxa weeyaan lagu yahay ma garanaysaa zero inay ku jiraan bay fahmi lahayd waa ka baxay waad maasantahay dhammaantiin waad maasanteen barnaamijka buuddan ku jirnay waan soo gunaanadeynaa carabka waxaad ku wada dhufateen reer awdal siyaasiyiintooda inay gabeen gobolka waxaan kusoo injineerkan u yeeray injineere annagoo soo gunaanadeena barnaamijka qaybta ugu dambeysay kaalinta reer awdal ee gabeen ma siyaasadba ma dhaqaala ma horumarba maxay tahay soo dhawo injineere maad maqlaysaa reer awdal problemka reer awdal haysta maaha jahli oo dadka ku rooyahay dad wax bartay xagga dhaqaalaha maaha dadka inta dhaqaalaha haysataaba siyaasadaha deegaanka doonaha joogaana siyaasadaha kuma badna kambaniyo un contract ka faa'iideen booyaane marka dhaqaale la'aan zero la dhaho oo ay siyaasad ku gali waayaana ma haysato reer awdal population ay minority ku noqdeen
ummada aan ka dhex muuqana meeshaas ma jirto oo population laana ma jirto ee territory iyo dhul ay ku gargoortamaan laana ma jirto aniga the problem kooda waxaan saaray oo doktor kuna iga marqaatiyay hadalkiisii way ku jirtay SDF ee biya anagu biya ma rabnay dhahaynayo ee iyo maxay ka taa maqaniyo toos waxan iyo wax ka adagba aniga oo dhan waxan hoos gelinayaa leadership failure tusaale ee waqtigii siilaayo dekedda lagu hayaa waan ka xumahay waa uu ka go'ay engineerka Cabdullaahi baan u baaqayaa si aan barnaamijkeena gundigiisa u sii ugu Cabdullaahi kaalinta ee gabeen bulshada reer awdal maxay tahay soo dhawow aad baa maasan tahay dugsiga si fiican ayuu sharaxay dadku had waxa la hadaanay runta ka hadlin been baa u kaydsan reer awdal ama dadka arliyo mashaakisha haysata iyaga ayaa aabo iyo hooyo ah nambar 1 and okay what's on noqotay raali ah Cabdullaahi please aye gudoomiye soco engineer soco ku soco talafaga wuu ka go'go ayaa qadka aad ka go'go ayaa marka ku soco fadlan aniga marka leadership failure baa waxaa oo dhan leadership failure baa waxaa soo dhan aan dabada ka gelinaya oo reer awdal waxay war lagama aqoon badna lagama dhaqaalo badna dhaqaalo nimbayn buu hayaa lagama dad badna geography territory area ku kortaan way haystaan reer awdal the problem haysta waxa waa leadership failure oo ku fail xataa odayaqankii waxaan anigu aaminsanahay odayaasha ugu caqliga badan Soomaalida inay reer awdal u taliyaan odayaal aan caadifinahayn oo maskaxdooda aad u fiin oo vision leh reer awdal ka taliya odayaasha go'aanada noocaas ka qaatay leadership failure waxa ka mid ah horta dhammaantood waxay xoog saaraan shaqaalaha kala bedelo iyo hebel muxuu shaqaaleysii nothing else hebel mashruuceebo gobolka keenay qof ku faanaya ayaa ama mashruuceebo deegaankiisa keenay ma jirto number 2 waxyaabaha khiyaaliga ah baa u wada saaran oo ah waxay koranayaan dekadii airport ki boora ma lama ogola dekadii waan ka xumahay Cabdullaahi baan u yeerayaa mar kale asaga kulay waxaan jeclaa inuu gacan saarka dib ka soo gali doono mudana Cabdullaahi geesi lama gaagaxiyo ku soco aad baa maxsan tahay waan ka xumahay walaalkii suu uga go'ay oo aan u soo laaban doonaa inshaalla waxa weeyaan halkii aan ka sii wado inaad wax weeyaan meeshan awdal la yiraahdo kaliya kuma koobna dadka samaroonka halka dekada lagu hayo kale waan soo noqon doonaa engineer waan kugu soo noqon doonaa Cabdullaahi baan doorkan siinaya fadlan iga dul qaado Cabdullaahi soco Faisal waxa weeyaan dadka reer Arliya ama Ethiopia hadda ganaadeen ama Djibouti ama Somaliland ama qoyga Soomaali waxa tiraan meeshii doona hadda ganaadeen dhamaan dhibaatooyinka waa dhibaato wada haysta walow caawa barnaamijku awdal kaliya ku kooban yahay haddana dadka deegaanka dego oo dhan oo loo dhaxeyn oo garab isku wada haya problem kaana haysta anuu marka waxaan leeyahay waa runtiis engineerku leadership problem waa haysta waxaan ku daray laba arrimood oo kala ka sii khatarsan baan aaminsanahay inay jiraan oo leadershipka u raaca oo leadershipka si uu baa loo badbaadi lahaa labada arrimood waxa weeyaan cultural crisis baa jira waxa kaloo jira takhabud siyaasi ama jahwareer siyaasiya and cultural crisis ka aan ku horeeyo dadka reer awdal dhibaatooyin khilaafaad baa la degay khilaafaad dhaqan iyo mid siyaasadeed baa la degay waa dad aan isku raacsanayn waxba waa dad aan awoodi karin in ay hal mowqif qaataan waa dad aan awoodi karin in ay guddi sameystaan waa dad aan awoodi karin guddi haday sameystaan inay guddigaas amarkiisa ku wada shaqeeyaan naf iyo maal baa u huraan waa dad aan awoodi karin in siyaasigooda iyo oday dhaqameedkooda iyo dhalinyaradoodu ay hal mabda' inta yeeshaan mabda' u dhintaan oo noolaadaan aan awoodi karin marka waa cultural crisis marka history-ga dib ugu laabatayna waxaan dareemayaa ilaa xilligii maxaa ku raadayay gumaysigu uu jiray dhibaatada khilaafkaas waa jiray oo xataa ugaaskii hore waa stoodi wixii ka dambeeyay waxa weeyaan ugaas roobla u jeeda ilaa xilligaas la soo gaaro problem weyn baa jiray cultural crisis baa dhacay leadership failure baa dhacay
een sheekh abdullahi cali jowhar waad arkaysa isagoo ka hadlaya in ingiriisku damcay gumaysigii xilli intii lagu jiray inuu sameeyo maamul oo la diiday waa inin isku raaci waayeen marka problemka inaynan iyagu israacin oo aynan waxba ku heshiin baa asaas waxay u noqotay inay danguud yeelan waayaan waa kow labo siyaasiyiinta ree awdal waxaa haysada takhabud siyaasiya macnaha hanna male hadaf kankur waa ku yaryahay hadaf weyn oo dhaafsiisan shaqada ama xafiiska ay tegayaana malaha waxaa la doonaya qofku inuu constituency-giisa u maqan yahay maaha inuu naftiisa u maqan yahay marka la helo siyaasi naftiisa aan u maqnayn constituency-giisa iyo deegaankiisa u maqan markaas ayay iman kartaa xal iman karaan leadershipkuna halkaas ka maqan yahay marka haddaan soo koobo waxaan odhan karaa dhibaatada horta haysta maanta ree awdal primarily iyaga ayaa iska leh maadaama iyagu leeyihiin in ummadaha kale deriska la ah ay hagardaamiyaan dee waa wax iska fudud iska caadi waa natural weyaan waa reactionka ka imanaya deegaanka weeyaan dhulka aynu ku nool nahay oo constitution ka shaqeyn walaalnimo ka shaqeyn ixtiraam ka shaqeyn ay ka shaqeyso xoog iyo anaa xoog badan iyo ciidan baan haystaa iyo jangalow uu ka shaqeeyo kuma safayd garayn karo qof sidaas ku khilaafsan marka dadka ree awdal marka hore waa inay qaataan canaanta waa inay igu qaataan waa inay mas-uuliyadda dhibaatada soo gaadhay qaataan haddaa iyo marka hadlaya waxaan sheegay in 1991 markii la heshiinayay ree awdal aanay wax ajenda a la iman halkii qabaa'il kale ay isku leynayeen maxaan helayaa futurekeyga siyaasadda maxaan helayaa resourceska yar maxaan helayaa dugsiya iga markaatay doctorka kheer allaha siiyo wuxuu yidhi waxay isku khilaafeen saddex dhardhaar yaa madaxweyne ku xigeen cigaal u noqonaya isku khilaafeen laakiin war regionkeena gobolkeena maxaan ku dhahdaaye inoo baytul caaqiba maxaa inoo go'aana war maxaan faa'ideynaa marna laysugu meeno waana midda keentay in soddon sano kadib jiilash labadii jiile ka dambeeyey jiilkaas xilligaa talinayay inay dhulka ku dhacaano maanta ciidda afka kula jiraan tallaabo kastoo la doonayo in lagu saxana waa in arrintaa dib loogu qaato waxaan ku darayaa ugu dambeyntii ummaddu indheergarad bay leedahay intellectual bay leedahay dad waxaa jira sii fahmi kara waxa soo socda sii takhdiidyo balaan u sameeya siyaad bari maamulkiisa markuu dhacayay rejiimkii markuu dumayay dad fara badan oo ree awdal ayaa ka shaqeynayay wax askar bay ahaayeen oo saraakiisha ciidamada ahaayen siyaasiyiin baa ku jirtay iyo dadkii ganacsatayda bulshada qeybahoodii kale lama arkayn qof ama gruub sii arki karay dhibaatada dhacaysa sii saadaalin karay beelaha kaleoo soomaalida badankoodu way sii arkeen way dareemeen iyagoo historiga lasoo dhaafay iyo kamaanta taagan isku eegaya ayay futurekooda baaraan degeen dadkoodana badbaadiyeen laakiin ree awdal may arki karin dhibaatada haysatay waagaa baa maantana taagan haddii la doonayo marka in wax la soxo maaha in deriska la xagxagto waa inay inagu isqabanaa wey dhexdeena waxba isku raaci karnaa wey at least lumber weyn oo inaga naga mida ma isku raaci karaa xaqeena si wada jir aan u doonano hadday ahaan lahayd somaliland laga helo iyo hadday ahaan lahayd in si kale lagu raasado dadku waxay leeyihiin xaq waxay u leeyihiin sida ay rabaan inay yeelaan ama somaliland wax la qaybsadaan hadday ka waayaanna inay iyaguba gooni istaagaan wax u banaan cid ku qasbi kartana ma laha laakiin foundation iyo asaas bay u baahan tahay maaha inaynu isku madandaalino khiyaali takhabud siyaasi ana haysta oo dadkan haystay laasti maxaan ku dhahdaaye 100 years baan odhan karaa takhabud siyaasiya iyo gebidhac iyo bilaa mabda bay dadkan ku jireen waa inay dib isku laabtaan aad baad umaadsan tahay injineer ku soco barnaamijkeena waan soo gunaanadi doonaa cabdillahi waa mahadsan yahay wax badan baa cabdillaahi oo igu jiray basba sii taataabtay arrintaas weliba si gooniyaan ugu baaray arrimaha saamin qaybsiga cabdillaahina waa sheegay 1997-kii shirkii lagu galay meesha hargeysa la yidhahdee lagu doorin doono inay cigaal iyo daayrale beelo badan baa wax la yimid beesha habar yuunis ayaa tabasha la timid oo saamin qaybsigu ka mid ahaa oo yidhi intaas kuraas oo number xildhibaana iyo wax loogu dardaray waxaa kaloo jira beelaha adariska loo yaqaano oo iyagana 9 xildhibaan loogu daray oy ka mid yihiin beelahaas madigaanka gabooyaha magaalad iyo gahayle iyo qabiilo yaryar oo ilaa 9 ah oon aanan ahayn qabiiladan waaweyn hadda lama maqlo isaaq iyo gedigursi iyo harti iyo ciise iyo qabiilada aanan ahayn oo 9 ahba iyagana waaga wax loogu daray haddii ay reer awdal saamin qaybsi waagaa saamin ka maqlaan lahaa horta waagaasaa la arki lahaa arrintaa tusaamigu
وأرين أون ملها مفتاح سياسي ضوء أركان ما لاي سياسة أكيس يقول الكلام مركانو قبل قبل يدوي يعني وني هو leadership failure هدي هو كان في عن أو وحكور قرطما يلا هلا وحول بوا هجاجية هدي كلا شكله نروح نقارن ساعة ده كده كده لو حيانا دستي وضدي وده حيسي بتوين لو حي يبورة ما أما بتوين لو حي إيو iyo da borderka Ethiopia wadanka dhisnay mabaan at the same time na ay barbar jirto iyo jabuuti nacayada ka yaalaan oo qaar ko dad tareenaya wada tareen ugu dheertay qaar koodna wada laamayo ila xad fiican ay u dheertay dadka noocaas leadership noocaas ay qiyaasi waaye ninka ganacsadaha ay markabkiisa markuu meesha ku haddana alaabtiisa inuu haddana buur ikwimaad haddana ku sii xamaasho haddana gaarigi meeshu maraya oo raf ku maro waqtiga inta leeg ninka ana khasaaraha inta lagu bareeray ganacsadihii in la weydiiyaba ahayd marka adduyadana marka hore waxa la horeysiiyay rajalku waa road waa dakadu waa kamid laakiin roadiska ayaa mihina marka meesha ay wada martabi magaala marta kadib u yimaada waxyaabahan loo yaqaan marka in maanta gobolkii uu leadership kiraar ah wadal ay dib u soo noqdaan oo maanta gobolkii uu barasa aan u dhalanay inuu maanta gobolkii awdal u maamulo sirdoon madaxa sirdoonka gobolka awdal oo in aan gobolka awdal u kasoo jeedin ah gobolka sele in aan gobolka u dhalanay uu maansa maamulayo meel kale ka yimid kastanadii in gobolka awdal oo magaranaysay in xagga Jabuuti ka yimanayay oo iyagana cashuur siyaada ah lagu xeyay in inta dadkii inta guuriski la dhaafay in dadkii la madax cashuuro waxa soo dhariyay in the leadership failure leadership ku sta damay waqtigana waqtiyada ay dhacayaan responsibility ciidda waxan ku waajib gahay oo xitaa ugaaski in community ga reer awdal xabad lagu eriyo leadership failure ka cid ba qaadaysa responsibility ka cid ba qaadaysa ma aha in raa wal kala laga saaro hadii aan doodana aan la balaarin oo responsibility ka cid aan la saarina waxa noqonaysa uu nambarka dusha laga dhayayo marka aanu gabagabadi wax leeyahay war Soomaaliland dhibaatooyinka Soomaaliland ka jirta waa la qabaa wax reer awdal u gooniya ma aha reer awdal waxa u gooniya leadership failure laakiin dibta structure ka government ka jirta shuruuc dan lagu toomanayay ka jirta Hargeysa la qabta Burcaan la qabta la saacadoodii wada qasna la qabta jin beesha dhexre ka jicil in turka la furo oo ay aragto hadii ay madaxweynaha ay yihiin marka isqabtaan inay helaan nin raisul wasaara ah oo aan community ga beesha dhex ahay oo ay ugu dacwoodaan for example hadii uu maanta madaxweynuhu reer yahay beesha dhexe oo qabiil habar awana ka sii yahay degar haajis iyo habar jicilo markay frustration ka qaadaan waxa u baahan yihiin leadership kara oo award constitution power leh oo kala on beesha dhexe aan ahayn oo ay oran karaan waxaan aan deen naga siya ma baan oo wax ku qaban karo ay ku ciiraan iyaga nooga baahi badan in constitution in la furo beesha dhexe iyaga nooga baahi badan in power transfer ka een la qaybiyo oo inta reer awdal iyo beelaha darafyada u baahan yihiin ka badan beesha dhexa u baahan waayo 830 shir baa la qabtay from 1991 ila 2000 ki oo 90% shirarka dib u heshiisiyay 830 ka kamidkii wayan intooda badan beelaha dhexe ayaa loo kala hayay hadda maalmaha waxaan arkayaa horta reer awdal oo iyaga dhexdooda heshiis la dhigay oo disbiin loo sameeyay ma jirin laakiin hadda waxa way egtahay in ay reer awdal conflict-kii beeluhu ay soo mareen beelayooga kale ay soo mareen 991 ilaa 2 dhexay soo mareen in hadda ay qallaynayaan marka waxa leeyahay leadership dadka ka saara waa in la helo Soomaaliland dhibaato male waa in Soomaaliland wax lagu noqdo wayahay gunaaladkii waxaan u yeerayaa doktor Cabdiraxiim
sirtu halka ay ka qoronsan tahay adigoo maadsan soo dhawow waad mahadsantihiin horta dhammaan waad mahadsantihiin aqoonta ree awdal ee la sheegaa waa aqoon ka shaqeysa jabka ree awdal waayo haddii aqoonta ay bisha sheegay waxay ka shaqeyn lahayd hannaan iyo guulo iyo ma garanaysaa balaano cajiiba oo ummadda kale ay ku hogaamiyaan bay keeni lahayd laakiin ninkastoo ree awdal oo waxbartaa wuxuu markaaba ka fikirayaa meeshu reerka uu ka sabaaxalayn lahaa weliba xataa bartaa dhiftaal hay-ahaada hadalkaasi sawirada ay iibiyaan ree awdal dadka kale ma iibin karaan sawir bay soo sameynayaan cajiiba way iibinayaan ummaddoo dhan gobolkao dhanba way iibsanayaan marka anu hal midun baan leehay gobolkan duulaan baa lagu yahay oo xaqiiqa dhulkiisaa duulaan lagu yahay dadkiisaa duulaan lagu yahay hormarkiisaa duulaan lagu yahay oo weliba wuxuu dhexeeyaa colaado weligoo soo jiray reero oo laba daraf ka xiga oo dowlada helay buu dhexeeyaa waxa weeyaan marka haddaana xaqiiqda laga fikirin oo la odhan horta wax diblomaasiyad caalamkan markaan ka hadlayno diblomaasiyad baa jirta iyo waxa weeyaan arrinka hala siyaasaday waxaan ma jirto caalamkan aan joogna koonkan aan joogna macala meeshan aan joogna lafteeda ninku hadduuna xoog lahayn cidwa ma u istaagiso ama u haysan awood difaacda dadkiisa iyo xamaastiisa iyo ubadkiisa iyo dumarkiisa gobollada qaarkood hadda marka tuumbooyinka beebka la marinayo raggoodayaasha indigenous peopleka way soo baxaan way fadhiistaan iyagoo wata qoryahoogii hallihii waana joojiyaan waa dowladahana joognay hormaray maa iskada ka hadli maayo afrikii waxa meesha waxa weeyaan maanta aan ka hadlayay waxa weeyaan somaliland la yidhaahdaana waxay baag ab u tahay reer galbeedka si soomaaliya hadday maanta awood u heshay ugu garaacan tomorrow taana ha la fahmo adigana furaa kaa yaala okay qodob baan rabaa horta inaan yaro iftiimiyo minority ba siyaasadda ku yihin markaan lahaa maaha ree awdal population han bay minority yihiin maaha oo dee hadalka hadda usaad aragtay ragga odayaashe wararka duubaa si fiican bay wax u bedelaan laakiin siyaasiyan bay minority ku yihiin oo waftiga baxaya mid baa kaga jira amaba kooga jiraba sii kii u dambeeyey hadda soomaaliya lagu wada hadlayay iyo jabuuti hoteeladay fadhiyeen ragga oo waxa weyaan la rabay inay kasoo qayb galaan hoteelkaaba lagaga yimid marka waxa weeyaan haddaba maanta afartan jirro eedaynaya odayaasha lixan jirkaana de annaga ceeb nagu tahay qadiyadu maanta waxay taagan tahay waa maxamed iyo waxa weeyaan cabdallah iyo aniga maanta waxaa la marayaa meeshii shalay ay ku kufeen odayaashii naga horeynaya niwanki ma ku dayanaa oo waxaynaana reerka ree hebel ninkaasoo kasoo jeedaa qaladka lahaa maadaama qaladkaa lahaa lagu wada jiro dhiidhida mise waxaynu dhahnaa war maxaa reerkan u dana haddaynu dhahno waxa weeyaan qaladka hadda dhacayaan u fiirsanaynaa yugan oredi xalba looma helay nabagadi solution laakiin xaggu wuxuu ku jiraa inaynu ka fikirno meesha gobolkan xalka ugu jiro maanta ummadda ay ku fiirso qoomiyad kastaa waxa haysataa nidaam iyo ciidan u difaacaya ubadkooga dhaqaalahooga waxooga waa been hala yidhaa reawdaya u difaacaya aqalada lagu daadanaya dhibka lasla qabaa muxuu yahay injineerku dhib buu ka sheekeyay in lasla qabo cawar xareed ba la soo daayay oo gacan ku dhiigla ah markaasi saraakiil oo askari soo dhaweeyeen kusoo dhaweeyen gebeli gabadh baa calan lagu xidhay one week bay xidhnay tu kaloo ree awdal kasoo jeedaana saddex bilood ba usoo laacday marka eg dhib lasla qabaa ma jirto waa way caddahay inaa dhib lasla qabin laakiin waxa muhiima war adi maanta goolkaad ka ciyaari kartid gobolka muxuu yahay anika cabdiraxiin haan hal shaksi baanahay waxma bedeli karo hadda wallaahi dhalinyarta tartamaysa nin aan asxaabnahay oo ku jira golaha oo wakiilada weliba u tartamaya wuxuu igu yidhi cabdiraxiin ha tirsan buu yihi gobolka keligaana ha yimin haddaa rabti inaad timaadid oo rabti inaad wax ka bedishi waayo haddaad timaadid adigun baa waalan inaad ku timaadaan gruubis ama tausanis oo aaminsan fikirka gobolkan inuu ahaado gobol loo taago cagihiisa loogu taago nidaam difaaca ummaddiisa isagoo weliba federaalisama welcome otherwise miya adoo xanuunsano dhiikar iyo macaan iyo wax weyn faaris kuu dhaca ka tegaysaa marka de maanta waxaan ogahay dhalinyartii gobolka joogtay ee kumanaanka high schoolka uga qalinjabinaysa intay naceen inay bajaajo wataan maxaa nacsiiyey isaga oo mastera isagoo b h d a isagoo bachelora ayuu isdaaha cabayah
waxaan ognahay inay barwada qaadka oo waqtigaygii aniga ahay qofka qaad lagu maqlaynaa aqalka laga eriyo inay hadda tahay inay aqalada ku dhex qeylaan dhalinyarta sababtoo ah moraarjab shaqali'i oo baahi ba'an baa jirta oo shaqali'i ah oo maanta wataa keena sidii wax weyn xildhibaan ma noqoysaa 10,000 oo doolaro marka barnimaya waxa weeyaan gobolka ragga kasoo jeeda uu ilaahay u kiciyay haddayna runtu sheegin oo odhan waxa weyn war waxay naga maqan waa waxa haddaa waxaa la yeelayna sida adduunka ka socota waxa weyaan gobolka dhici maayadarina kala gura waxba iskuma hayne haddaa la odhanay waxa weyaan wax la isku sheegayo iyo golayaasha la isku imanaya been bay noqonaysa hal mid baa sii xoojinaya miyaad aragtay mashruuca wajaale la yidhaah very simple oo example ah dowlad markay qabsata way dad baa kala deganaa weliba ha u bataan gobolka awda miyaad aragtay mashruucii oo dadna waxa lagu yidhi ma qodan kartaan oo weliba haddana markii dambe la yidhi askar baa loo qodaya iyadoo dhinac kale lasoo maray waa nin shaambo dhahaya ninka faakis kuusoo dhacaya suu doonuu turjumaya waraaqada usoo dhacday ninka internationalka la xidhiidhaya suu doonuu hadlaya hadda ma garatay waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo weliba anigu waxaan odhan karaa ragga odayaasha meesha la jooga ninkagu khibrad badan baan ahay meeshan maamulkayga 3.5 years baan dhakhtar ka dhexa ka dhex shaqeynay weliba isbitaalka caasimada oo waxa socdayn arkay wasiirada gobolka kasoo jeeda agaasimiyaashooda ku xoog badan waa xaqiiq jirta wasiir dhanu agaasimihiisu iska daa agaasimahaagana waxa kasii awood badan naagteen xisaabaadka fadhida oo haday doonta shidaalka u diida way dhacday anoo taagan bay dhacday maa cid baa igu tirmalihi marka ummaddan siyaasadiyaa laga sheekeyn laanayaa laga sheekeyn ha laga sheekeeyo war wixii ku difaaci lahaa ubadkaagani xamaastaadan intii la guran lahaa shan yeelnaa waa inaa taa laga fikiraa waay dowla ku difaacisa ma jirta dowladda rag baa samaysta waan ka baxay aad baad umaadsantiin inta yar kusoo abmeynayna barnaamijkan waxaa inaga xasuusina barnaamijyada noocaana inshaallah waan sii wadi doonaa cid kasta oo doonaysaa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 a
بوينت في عم بوكا هذلي إن عرنت أولي أضيال بالأيدي بالروين وحيلا كير أحضو هرت إن هذا الروح ويا حدا عن دوت كو هم تسكو شيءين وحبا وها جاي مشينا ما عبد الله كان يحجر ولا ما ها إن قد يدو هري دعري هذا واحد أجي إذا معنا إنه أكثر شراء إن أنت يو هري أنكم مغنانه ها معنا واحد كهذلي فعل كمان تدعي كونتكستي وين هو بيسجريسين كونتكستي هو حويان هيستوري لو يكيد ده واحد حي بعد مريه هذا قرن إسا سامين إسا مركو وين هذا الشيء تسيع أبو صح ده مرك أنا واحد لقي هاي ده كرة أو ده مركو هراء وين يجو إيه دقاتان بروبلم كمش كتير إنه يجو بيس ويهين أو السبب بطه إنه يجو خلافين يهين أو السبب بطه إنه أنا يسند بحنين أو السبب بطه إنه أنا هدف مدع عين الحين أو السبب بطه إنه أنا قف قرة أما council ama gola qura oo ay leeyihiin oo ay siyaasiyan iyo askariyan iyo dhaqaale ahaan wax walba ay ugu laabtaan ay jirin tusaale ninka siyaasiga ah ee Hargeysa jooga ee tusaale wasiirka ah walaalku wuxuu sheegay in uu ninka BS ka ama permanent secretary uu ka awood badan yahay good haduu wasiirkaas maanta damco intuu awood ku laabto wiilahaa waree awood loo dhibaatadaana ka jirta meexii lagu heshiyay sidii sax ama reer reer ba shaqeynaya ee aynu أول شيء كهذا الله هدوه له هدو، بحنا هذا عيال متقن، مرة أول أن تيس كوسو بحنا سكوي ميدان أو يجونه وبحنا، ومحن كورال أي رهدان ما أنت وحن ضيع رونا هاي سومال لأن إن لقوك خلا تجوا هديا وحن ربنا على الصحن، هذا يساير مثلا مثلا أورنيان ما أورنيان محي أورنيان، ثمن شن كل سي في بلس أورنيان كل لقوك بدله، مرة ما أنت سياسة هو مرة أول سومال لأن شو و محمد عبد وحوي عبد الله محمد عبد الرحمن عبد الله عبد الله عبد محمد عفوا سيلعي محمد الكوريين كسيلعي ما قاعد يرد بوليه وقعد كذا عفوا سيلعي ما أنت هو سياسي قوس الرئيس سوى شيء ده and قبل كعوض وحي هيد سياسة ده قبل كأن السجى لغة ضمبي السجى أنا أكرتيد معمول الهؤلاء ما أنت واحد عام سنة هي سياسي سيلعي عم محمد الكوريين سيلعي حدود بورة متقو أو ضمعوا إنه ضن ترية أو ضل بورة مكهجو habeen ka u bixabeen ku xiga 5 milyan 5 kun oo CV oo jeedis raadinaya ay imaan xafiiska madaxweynaha historygaas uu qoreen waa la hayaa waree awdal markii hore intay blaming game iska daayaan high school laabteen ko ka shakeeyeen ha ka tashadeen aayahooda iyo ka future-ka umadooda odayaal haday yihiin dhalinyaro haday yihiin haween haday yihiin aqoonyahan haday yihiin askar iyo saraakiil haday yihiin intay school laabtaan awood ma u yeelin ma u leeyihiin
inay maxaa ku raaday dantooda gaarka ka shiraan oo intay hal amar soo saaraan amarkooda hadii la khilaafo red line intay dhigaan adduunku dhan red line baa jira intay dhigaan hadii laga tallaabsado marka ay tallaabo qaadan ma leeyihiin haddaana taalahayn maxaa u hirgelay waa inaan isweydiino okay arrinta labaad tallaabo kasta oo la qaadayo oo reeawda la doonayo in maxaa ku dhahday barnaamijka siyaasiga ee ama waxa Soomaaliland dhibaatada ka haysata in lagu saxo waa in dadka gudaha joogaayay ay leadershipka qaataan weeyaan waa in uu legitimacyga ka helo gudaha inuu ka helo weeyaan afar qof oo banaanka joogta waxa ma qaban karto waa sida ninkaas kuu sheegay dadka gudaha jooga they are not willing in ay isku yimaadaan they are not willing in ay wax wada qabsadaan waa inay marka ogaadaan waxaan u sheegaynaa marka oo bili aan u yahay oo blame gareynaynaa waxa uu canaanayna waxa weeyaan in ay ogaadaan dhibaatadu in iyaga ka bilaabato kuna dhamaato markaas waxa imanaya in marka umadaha dariska ay meel kaga xisaabtamaan oo ay banaanka wax cadkooda banaanka dhigaan haddii ay digi waayaan waxay awood u yeelan karaan inay banaanka u istaagaan laakiin inta iyagu ma jahaabinayaan waa in ruuto la soo sheego ugu dambeyntii wuxuu yiri walaalkay waa lagu duulaan baa lagu yahay oo waxa la raad dhulkooda iyo waxooda in la qaato of course dabeecadda naytada looskeeda waxaa ka mid ah nimba ninku ka xoog badan yahay inuu cuno waa ka mid ah haddii marka aad awood yeelan wada waa lagu cunaya of course waa lagu cunaya maaha qaabu ninkaa sameynaya waa khal adiga ka imanaya weeyaan marka waa inaan taa qaadano reeawda dib isugu laabtaan maskaxdooda toojiyaan midoobaan leadership samaystaan khilaafkooda in dhinac iska dhigaan markaa wax wada raadsadaan markaas wax wargeliyaan inta ka horeysa waxay noqonaysaa blame game wayahay aad baad maasantiin inta ayaan kusoo afbeerinaa barnaamijkeenna arliya maanta oo in marti noogu haya injineer maxamed cabil oo jooga magaalada muqdisho sidoo kale doctor cabdiraxmaan dugsiyo oo jooga canada iyo cabdulaahi daahir oo jooga nairobi kenya barnaamijkan mid lama intaa ka kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah waxaanu idin leenahay wixii talaya tusaale ah waxaad nagu soo hagaajisaan iro@gmail.com haddaad doonayso inaad dooda qayb ka noqoto halkaa nagu soo dir wixii faahfaahin ah khiyaarta waxaan idin leenahay Gulista